alaikum. Hope you are good. Alhamdulillah, I'm also good. We are still learning map reading. We have learned what map is. Then we have learned element of map. We have learned three factors to be considered when studying a map. Way badnaayeen sida aan hore u aragnay maxaa ka mid ah the climate of the area, maxaa kale oo ku xugay human economic activity oo lagu weydiin karo maafka dadka ku nool maxay qabtaan economic activity, maxaa ka mid ah trading, crop farming, pastoralism, waxyaalahaan soo aragnay. Then maxaan aragnay settlement, qaabkay dadka u kala degaan maafka. Then haddana maxaan maanta arkaynaa agriculture oo haddaa horta hore ku aragtiin agriculture. Haddii waxyaalihii baxay sida coffee, tea, pyrethrum aan lagu tusin warshadahooda la isticmaali karaa. So warshada haddii la isticmaalo waxaa iyada ayaa ka baxa meesha. Qasab maaha mar walba in la isticmaalo geedka. Presence of cattle dip haddii lagu dhaho livestock keeping, in meesha xoolo lagu dhaqdo ayaa tusaale kuugu ah. Presence of coffee mill, maxaa tusaale kuu ah coffee growing, waa warshadii coffee mill. Then posho mill waa warshada cereal-ka hagaajiso sida maize, sorghum and millet. Cotton ginery maxaa tusaale kuugu ah cotton growing ay meesha ka baxo. A creamery waa warshada caanaha, soo lo'da caanaha loo dhaqdo sida dairy farming ayaa meesha laga helaa. A jaggery waa warshada sokorta, soo sugar cane ayaa meesha laga helaa. Then maxaan kaloo arkaynaa social activities oo diimeedkii ah. Religious can be identified churches, haddii meesha maafka gudihiisa church aad ku aragtid dadka waa Christians. Haddii mosque aad ku aragtid dadka ayada waa muslimiin. Haddii temples aad ku aragtid those people are Buddhist or Hinduism. Haddii shrines aad ku aragtid those people are traditionalist. Then vegetation waa dhirta ka baxda meesha. Thick forest, haddii geeda badan oo isku dhow the area receive high rainfall, roob badan ayaa hesha. Forest, the area is cool and wet, mostly highlands. Scrub or grassland, the area is hot and dry. Riverine, the area is found along the river. Riverine maxaa ladhahaa geedaha ka baxaan wabiga agtiisa, mostly meesha iyada ee wabi agtiisa ayay ku taalaa. Lack of vegetation, haddii meesha maafka uu geeda lahayn then it indicates the climate or soil is unsuitable for crop farming. Eeda ma cimilada xun oo meesha meel roob la'aan miya mase carradeeda xun, labadaas ayadana tusaale u noqonaysaa. So next time insha allah we will see questions of map reading and then at least we try and practice more and more. Su'aalo badan baa idin soo diri oo aan ka jawaabi doonaa, practicalina u samayn doonaa insha allah. Thank you very much. Have a nice day.